the secret. shacabka Soomaaliyeed ee iska u soo baxay soo dhawaanta walaalkeen dalmar yare fanaanka qaaliga nagu ah waxaan ku soo dhaweynayaa fanaankeena qaaliga ah alaabaan dalmar yare soo dhawow thank you walaalkow maasantihiin assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaamaya dhammaantiin aad baan idin salaamayaa walaaladii aan jeclahay dhammaan ummadda reer Muqdisho intiina soo baxday intiina ii soo baxday aad baa idin wada salaamayaa dhammaantiin kulligiin waa idin jeclahay inta ay jeceshiin ka badan aa idin jeclahay aad iyo aad reer Muqdisho waa isla joognaa 18 sano ayaa igu dambeysay maanta soo noqday ilaahay amarkiis
الحمد لله رب العالمين فرحت وين بيت هاي ما دري مكر درين كيجا أت بني ذكوة مع العلين دمانتين سلوينتا وحن كهاد اللي كرماهن كل جين دمانتين قام قابياش انت سوق قام قابش شيء انت سكوح لسارتي أت بدو ما تنتين سوماليا سوماليا الله يو جايز قالي ادي هذا هو مع سنتين الى وحويا سودا ويسان دلمر وحويا نينان صاحب غريمنا هاي سو ودن اولين وحويا به وحبرشا هين به ود فن هين وحويا 18 سنه كهر ايا وحويا اسكو كي دنبيساي انغو به وحبرشا انغو به فن انغو به وحويا كوميديان مركا واكو فرح سنة مر لواد ولال كيغا شيخ مختار انو وحو يان دلكا دلكا دل مر يري ويا قارا لا قارا شيخ مختار ادي جري روايه او كو ودي جري وحو هاي لو بخي دل مر يري مركا مغاصا او بخي دل مر يري وانين سوماليا مركا انتاس وحو يان اذا كفيلن و اذا لا جوغا دو الى ايراد ادي ادو ما سنتين مغالدي فنكي فرشحنكا مغالا لا جيلي هي هيا لو دكتور اي نبدا اسدخل كيا دو خيسيان وانا ما فرحت ان انا لا جوغتو السلام يا دمان سومالوين ملك السوچوغان walaalkay darmar waxaan leeyahay mar fanaankii qiimo badan ku soo dhawow magaalada Muqdisho sida looga jecel yahay waxa laga dareemaa sida loo soo dhaweeyay intaanu dadu waxay saaka hurdada ugu soo kaceen wadadan qoraxda u soo wada istaageen waxay tahay inoo yihiin fanaankooda inay ku waadi salaamaan walaal intaanu dadu waxay isugu soo baxeen oo dhalinyaro leh oo haween leh oo fanaan leh oo cameraman leh oo TV heer caalami ah heer qaranba leh isugu soo baxeen youtuber ka reebin qoladii social media caanka ka ahayd dhamaan waxay isugu yimaadeen oo dhan waxay tahay in walaalkood dalmar soo dhaweeyaan runtii sharaf baa inoo tahay in wadanka maanta dalka dib ugu soo noqdo waan soo dhaweeyno insha Allah showgiisana ka soo wada qayb gali doona dhamaantii waan salaamayna Ismaaciil arkay adi aad badu maasantihiin dhamaan Soomaali weyn baada saxaafada hablaha quruxda badan fanaaniinta dhalinyarada masuuliyiinta cid walba ee halkan u soo istaagtay inay nala soo dhaweeyso fanaankeena qaaliga dalmar yare waan uga mahadcelinaynaa haddaan nahay baada fanaaniinta waan u dhamaantood mahadcelinaynaa waxaanu si gaar ah ugu wada faraxsanahay inaan u soo istaagno walaalkeen waxaan leenahay magaalada Marti Kumatihid soo dhawow sharaf iyo karaam ay noo tahay ina halkan kugu soo dhaweyno insha Allah waqti qurux badan oo asagu oo ugu tala galay dadkiisa inuu la qaatana waan wada qaadan doonaa insha Allah wadankuna waa maasantihiin soo dhawaada Soomaaliya hanoolaad hanoolaad Soomaaliya hanoolaad marna kama baxay ku badbaadiyo السلام يا دمان سومالي من ملك السجودان walaalkay dalmar waxaan leeyahay mar fanaankii qiimaha badan ku soo dhawow magaalada Muqdisho sida looga jecel yahay waxa laga dareemaa sida loo soo dhaweeyay intaanu dadu waxay saaka hurdada ugu soo kaceen wadadan qoraxda u soo wada istaageen waxay tahay inoo yihiin fanaankooda inay ku waadi salaamaan intaanu dadu waxay isugu soo baxeen oo dhalinyaro leh oo haween leh oo fanaan leh oo cameraman leh oo TV heer caalami ah heer qaranba leh isugu soo baxeen youtuber ka reebin qoladii social media caanka ka ahayd dhamaan waxay isugu yimaadeen oo dhan waxay tahay in walaalkood dalmar soo dhaweeyaan runtii sharaf baa inoo tahay in wadanka maanta dalka dib ugu soo noqdo waan soo dhaweeyno insha Allah showgiisana ka soo wada qayb gali doona dhamaantii waan salaamayna Ismaaciil arkay adi aad badu maasantihiin dhamaan Soomaali weyn baada saxaafada hablaha quruxda badan fanaaniinta dhalinyarada masuuliyiinta cid walba ee halkan u soo istaagtay inay nala soo dhaweeyso fanaankeena qaaliga dalmar yare waan uga mahadcelinaynaa haddaan nahay baada fanaaniinta waan u dhamaantood mahadcelinaynaa waxaanu si gaar ah ugu wada faraxsanahay inaan u soo istaagno walaalkeen waxaan leenahay magaalada Marti Kumatihid soo dhawow sharaf iyo karaam ay noo tahay inaan halkan kugu soo dhaweyno insha Allah waqti qurux badan oo asagu oo ugu tala galay dadkiisa inuu la qaatana waan wada qaadan doonaa insha Allah wadankuna waa maasantihiin soo dhawaada Soomaaliya hanoolaad hanoolaad Soomaaliya